ma noqon kartaa magaalada Laascaan oo ah xarunta gobolka Sool maamul goboleed ka tirsan wadanka Soomaaliya dadka sida weyn ugu hawlan ee qurbajooga iyo qolqoljoogga isugu jira arrinta tani ma u suurto gali kartaa maxaa laga yeelayaa dadka Somalilandarka ah ee degan gobolkani haddii ay ku go'aansadaan inay ka go'ayaan Somaliland saddex qodob oo soo koobaya rajada ay qabaan dadka maamulka kan dabada ka riixaya ayaynu warbixinteena daboolka kaga rogeynaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay si weyn ugu hawlanaayeen dadka reer Sool ee qurbajooga ah inay noqdaan maamul goboleed hoostaga dawladda federaalka arrintani oo ay dadaal badan ku bixinayeen waqtigan si aan waxba uga micnoobin ayay warbixinteenani foolka ku haysaa waxaanuna diiradda ku saaraynaa meesha laga haysto maamul goboleedkan ee aanu marnaba uga suurtageli karayn bariga Somaliland mana aha markii koobaad ee ay ku hindisoodaan dad qurbajoogi inay maamul goboleed dawladda federaalka hoostaga ka sameeyaan deegaamada gobolka Sool hase ahaatee isku dayo hore oo lagu guuleysan waayay ayaa jiray kuwaasi oo ay isla caqabadahani is hortaageen waxana kowka qodobada uu qorshahani u guuleysan waayay gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle waxa degan dad Somalilander waxana ay qayb libaax ku leeyihiin codka iyo sida oo kale talaabooyinka la qaadayo marnaba ma ogolaanayaan in maamul goboleed dawladda federaalka hoostaga uu halkaasi ka taliyo dadka ogolaanshaha looga baahan yahay caqabadana ku noqday maamulkani inuu ka helo aqoonsi dawladda federaalka ah ayaa waxa ay degan yihiin 50% gobolka Sool halka ay degmada Buuhoodle oo hoos timaada gobolka Togdheerna ka yihiin 55% deegaamada tan tani ayaan marnaba suurto gelinayn gobolkan iyo degmada tani inay ka hoos baxaan jamhuuriyadda Somaliland waana qodobka koobaad ee caqabada ku noqday qorshaha maamulka dawladda federaalka hoostaga looga doonayo magaalada Laascaanood caqabada labaad ee hortaagan maamulkan ayaa ah dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iminka u yahay garwadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan arrintaasi soo dhaweyn marar badan oo ay ka hadashay Soomaaliyana waxa ay sheegtay arrinta magaalada Laascaanood inay u taalo Somaliland oo kaliya tani ayaa ku cadaynaysa inaanu aqoonsi ka heli karin maamul goboleed halkaasi laga sameeyo marnaba dawladda federaalka waana qodob kale oo hortaagan qorshaha ay dabada ka riixayaan dadka qurbajooga ah daabada saddexaad ee hortaala dadka reer Sool ee qaar ka mid ah ay ku taamayaan inay maamul goboleed dawladda federaalka ah hoostaga sameystaan ayaa ah waxa ay gacanta ku hayaan magaalada Laascaanood oo kaliya taasina ma noqon karayso maamul goboleedka madax banaan Somaliland waxa intaasi raaca waxgaradka iyo aqoonyahanka deegaankaasi waxa ay doonayaan inay wax la qaybsadaan dadka reer Somaliland tanina waa qodob kale oo aanu ku suurtagelin qorshaha ay dadka qurbajooga ah dabada ka riixayaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koorka khidmad la'aanta ee Tree Free oo ku sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed